an update. Hola Somali TV, subscribe please. Waxay ahayd habeen aad u qurux badan London. Sidoo kale waxaan goostay ticket 747-610. Waa u waree gudaha markaa soo gala diyaaradda, dad badanaa buuxay, laakiin aniga waxaa helay meel yaro aan fariisto oo wanaagsan. Ha, jacaylkaygana ka fikiraayay, waxaan u socday Mumbai inaan guursadana waan jeclaa. Oo, waxaa idin sheegaa rakaabka saaran diyaaradda inaan suumamka xirataan, diyaaradda cagay dhulka ka qaadaysa mar dhow. Anigana waa fikiraa waxaa islaaniyo safarkaada mku wanaagsanaan doonaa mise kambaniyaana u shaqayn jiray. Diyaaradda waxay bilowday cagaha dhulka inay ka. Anigana xilligaas London oo dhan hoosan ka daawanayay sababtoo ah London waa meel aad u qurux badan. Ha, ugu dambeyn waxaa isiraniyo maxaa samaysaa diyaaradda ama waqti badan qaadataa suumamka xirtaana la yiri. Diyaaraddan waxay ahayd diyaarad high class ah, anigana waxaa ahay nin taajir ah sababtoo ah waxaan ka shaqeeyaa kambani aad weyn. Heesa iska dhageysanayay adduunkoo dhan taala. Waxaa maqlay ninkii pilot-ka ku haayo. Oo, rakaabka waa idin salaamay, waxaa ahay Captain Maxamed. Waxaa idin sheegaya diyaaradda injinka hal injin inay naga halaysan tahay. Waxaa u malayn doonaa diyaaradda meela u baahneen inaysan caga dhigan doonin. Niyaddiina qeyr u sheega, haddii wax soo kordhaan waa idin sheegeynaa. Aniga markaasaa shaki galay. Runiyo ama ku dhex dhintaa meeshaan. Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Anigana daaqadda diyaaradda fiiriyo, waxaaba arkabo baalka diyaaraddu gubanayso. Qof walba meesha ku jirana waa cabsana. Ii, gabadha horta fulay ahayd, aniga maxaa sameeyaa? Aabbayaa lacag u waday, waa dhiman doona. Naasheeddaanka iska naar. Markaasaa qaaca dareemo qaac badan. Warnio diyaaraddan dabaa qabsaday, maxaa sameyna? Aaday igu soo uraysay. Ha! Ugu dambeyn qaaci wuxuu bilaabay gudaha inuu soo galo. Marba marka ka sii dambeyso qaacan wuu ku sii badanaya meesha. Waa waare warniyo, aniga waxaa qabaa sambore ama meesha ku suuxa. Ha, ninkii meesha oo jooga wuxuu yiri oo alaabta ka keenaya, isdajiyed qaacan wuu idinka baabi'i doonaa. War diyaaraddan way dhacaysaa, saa filaayo ma sii noolaanayn. Ilaah noo garka. Aniga oo yaaban oo isla talo maxaa qaldan kuwa duuliyaasha arkay oo ku haya diyaaraddan shidaalka waa ka baaba'e. Anigana afka qabsaday, bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaah noo naxariiso. Oo sanadkan inaan ku dalxiisaa reer Mumbai maxaa sameeyaa talo? Shanqaraa dareeme. Injinka diyaaraddu dhulka ku daadanaa. Ha, qof walboo diyaaradda ku dhex jirana cabsi ma u hadlayaanba. War dadkan may dhidhinteen. Ugu dambeyn hooyadayaa damcay inaa waco, taleefankana dabla'aan oo iga ahaa, qaacana weli wuu socday. Ha, diyaaraddana dhuudhuud ay ku haysa. Oo, mudanayaal imar weyn, waa idin salaamay, waa Captain Maxamed qofka idinla hadlaayo. Waxaa idin sheegaynaa diyaaradda shidaalkiyaa naga dhammaaday. Wax yar ka bacdi diyaarad kalaan sugaynaa shidaal inayna siiso. Hehel isdejiyo dhammaantiin. Haddaa dhimanana haddee Allaahu yaa raxma. Ee waa la dhiman jiray kuwaan qaylay bilaabeen. War Cabdiyo laabta igeli. Waa markay isku ay dambeysay, anigana waxaa isiri. Hal cunugaa ku joogi xaaskaade, cunugeyga agoon uu noqon doonaa maxaa sameeya talo? Waxaa imaaday gabadhi meesha ka talinaysa. Macnaha waxay tiri, war hedha wax meedin sheega, kana hurdo. Qarf qarf. War ninkan hurda muxuu ahaa? Diyaaraddan waa dhici rabtaay. Laabo, ilaah noo gargaaro. Gabadhaana waxay tiri, war hedhe maxaa la jiiftaa niyo? Xaaladdu waa xumaatay kac. Mudanayaal, waxaa idin sheegayaa
een parachute sida loo isticmaalo markaad xirataan hore ha iska tuurina, sababtoo ah waxaa laga yaabaa dabaysha inay idin sii jiidato. Si fiican u xirta parachute-ka, haddaana idin baraa sida loo xirto caloosha ka bilaaba ilaa hoos ku geeyo. Fahmaysiin? Anigana waxaa islaa waa dhimanaysaa saaxiib, wax kaloo kula habboon ma jirto. Sidoo kale, daaqadii markaa fiiriyo waxaaba arkawo biyaha badda inay noo soo dhawaadeen. Xaaladdan waa sii xumaanaysay, anigana maraa waxaa isiray, war kambaniga xunka maxaa ugu shaqaynaysa niyo? Hadda waa dhiman rabaa, xaaladaydana war kama hayaan. Anigoo walwalsan, qof walba meesha ku jirana aamusnaan, shoodhka la wada qaaday. Ugu dambeyn, waxaa dareemay injinkii diyaaradda inuu soo noqonayo. Diyaaradda shidaalaba la siiyey jirraq aan maqlay. Waa waare, warniyo diyaaraddii koriyaba u kacaysaay. Maasha Allah, maasha Allah, hata xaaladdu waa fiicnaat. Iga tagdhee wadnaha zaa'iday shaqeeyey. Diyaaradda cirkii u kacday, qof walbana wuu qoslay. Maasha Allah, waxaan ku soo degnay Mumbai, waa la qoslay. Anigana waxaa ogaaday nolosha inay aad u gaaban tahay. Qofka shaqadu jeclayn inuu ka shaqeyno inuu iska daa. Aniga waxaaba maalintaa ka dambeeyay shaqada iska cazilay. Habeenkaas waxaan la jiifay walaalkay guri qadiimu ahaa. Haddaba waxaa dareemay shanqar banaanka iyo dad soo soconaya, anigana yaab. Sidoo kale caadadayda ma aheen inaan saqda dhexe habeenimo soo kaco. Anigoo jiifo ayaa wax i kiciyey. Hurdadan damcay inaan ku noqdo waana ku noqon waay. Yaa bitacajabniyo, dhibkan muxuu ahaa? Anigana waxaa iska daawanaa muraayadda. Waxaa igu yiri muraayaddan waxaa ka qaldan, ay orod soo fiiri. Haddaba muraayadda gudaha waxay i tustay waddo dheer oo lamam ka taagan yihiin nin oo maandhocno dhinaca taagan yahay oo madow oo la arkeen. Anigana shaki ay gala, war waxaan marunbaa mise waa beentalow? Anigana waxaa la yiraahdaa indhaweyne indhaanta taagay. Anigana waxaa damcay inaan kaco, xubnahayga dhan way dhaqaaqi waayeen. Bismillaahi raxmaani raxiim, waxaa igu dhaca talow. Meeshana waxaa ila soo seexday, war waxaan muxuu ahaa? Anigana go'yga isku daday, waxaa maqlaya qof neefsanaay. Ninkaana muraayaddu u soo dhawaaday wuu soo jibiyey. Wuxuu igu yiri, waryaahe waa ku cunaya caawa intay geli. Waxaan dareemay wax i jiidanay, go'yaa layga jiitay. Bismillaahi raxmaani raxiim, talo waxaan maxay ahaaye? Markii ugu dambeysay wixii waa waaye, meelay ka baxeenna kaala sheegay. Go'yaa iska qaaday, muraayaddiiyaa fiiriyey, wax waa ka waaye meesha. Markaan waxay i tusaysay sariirteeda, hooyadee u soo sheegay, hooy waxaase arkeen ma dhaba, ma wiilkaygi waa riyootay, iska dulqaado. Habeenkaa wixii ka dambeeyay muraayad agteeda ma seexan jirin, waay fuli xar weyn baan ahaa. Asxaabey layga saar. God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always prepping. Oh my God.